waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabina reer Soomaaliland meel walba joogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland ee dalka jooga. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan ugu soo jeediyo baaqaasoo ku saabsan in maalmahanba uu furan yahay kaarkii xubinnimada ee xisbiga. Walaalayaal, haddaynu inagu dhalinyartii qaranka nahay, haddaynu nahay mustaqbalkii dalkan jiilkii soo kacay, waxaa loo baahan yahay inaynu mustaqbalkeenna gacanteena ku salaysano. Waxaa loo baahan yahay inaynu miiska wax lagu goynayo goobjoog u ahaano. Waxaa loo baahan yahay inaynu 50 sano amba 20 sano soo socda Soomaaliland meesha ay ku dambeynayso aynu qayb ka noqono. Waxaan baaqaas ugu soo jeedinayaa dhalinyarta reer Soomaaliland inuu furan yahay kaarkii xubinnimada ee xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada oo ah garabka ugu weyn ee xisbiga. Mar labaad, waxaan dhalinyarada reer Soomaaliland jeclahay inaan u soo bandhigo fursad ay kaga qaybgali karaan khaladaadka dalkan ka jira sidii ay u sixi lahaayeen. Waynu ognahay maanta dalkeennu halkuu taagan yahay iyo halka aynu jecelnahay inuu taagnaado. Waxaan jecelahay walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka soo qayb gashaan ood kaarka ka soo qaadataan xarunta guud ee xisbiga oo ay ka socoto kaar qaadashadii xubinnimada xisbiga. Waxaan u dirayaa oo kale dhalinyarada gobollada in xafiisyada gobollada ay ku diyaar yihiin kaarkii xubinnimada ay halkaas u doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada aynu gacmaha isku qabsanay inaynu dalkeenan isbeddel dhaba ka sameyno. Aad iyo aad umaadsanti. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.